حكومت سومااليلاند ayaa gaari ambaraas ah waxa ay ugu deeqday degmada Awrboogeys ee gobolka Sanaag waxana arrintani ay ka dambeysay sida ay mas'uuliyiintu sheegeen kadib markii halkaasii dhawaan shir lagu qabtay shirkaasi oo beeraha dega koonfurta gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ay xukuumadda Soomaaliland heshiis kula saxeexdeen waxana ambalaastani la sheegay in ay tahay talaabadii ugu horeysay ee lagaga jawaabayo baahiyaha arrimaha bulshada ee deegaamadaasi ka jira wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Ismaan Saxardiid Cadaani wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baasha Cali Jaamac iyo sida oo kale Dr. Cali Bulaale ayaa halkaasii hadal ka soo jeediyay wasaaradda biyaha wasiir maxamed abees oo madaxtooyada ka socda wasiirkii qorsheynta wasiirkii dowlista iyo hawada wasiirkii xanaanada xoolaha saaxiibkay cabdullaahi maxamed ayaa ku sii soomaa aanad isugu raacsan xildhibaanadii salaamay yusuf cali koreyas iyo abdulqadir indhindo halkan waxaan soo halkan waxaan cali bulaale waa dhaqtar degan dhaqtarkana ka ah degmada Awrboogeysyo Awrboogeysna waxaan u maleynayaa maanta taariikhda jamhuuriyadda Soomaaliland inay meel weyn ay kaga jirto oo waa meeshii shirkii saddexaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka qabsoomay marka burciye boorime laga bilaabo maxaan ku dhahdaa uu ka dhacay waxaan halkan isugu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhaqtarku wuxuu u yimid ambulance madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa ambulanska isla markiiba keenay oo ku wareejiyey degmada Awrboogeys iyo dhaqtarka cali bulaale waxaan filaynaa inuu wax ka tari doono wixii bukaan socda ee degmadaas ay leedahay iyo meelaha u dhowdhow oo dhanba wasiir bismillaahi raxmaan raxiim waa siduu u sheegay wasiirka warfaafintu degmada Awrboogeys oo ka qabsoomay shirkii gogashii madaxweynuhu ay ka qabsoontay oo aanu annagu tagnay oo aan ambulans lalahayn degaan aada u kala fogna dhakhtaraduna ay ka fog yihiin uu yahay ayaanu ku wareejinaynaa ambulanasta uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku deeqay Awrboogeys oo aan lala sugin budget wasaaradeed iyo budget kala toona marka cali bulaale ayaan ku wareejinaynaa farxad bay noo tahay in wixii ugu horreeyay ballanqaadi Awrboogeys loo ballanqaaday hadda lagu wareejiyey isla Awrboogeys hadda waxaa ka socda oo fayaaradda maraya mashruucii saldhiggii degmada oo aanay hore u lahaan jirin iyo xaruntii dowladda hoose ayaa labaduna iminka waxay marayaan saqafka dhexe ballanqaado kaloo loo ballanqaaday oo secondary ka mid yahay deyr ka mid yahay guri marti waxaasoo dhamina way u soo socdaan guri martiyeed horta gaadhiga ka mahad cilmino laakiin waxaan leeyahay bismillah waa wixii naga maqnaa 24 sannadood ah waxaan naga maqnaa xuquuqdii aanu ku lahayn dalka gaadhigan waxaan u maleeyaa waa kuwii wixii ugu soo horreeyay iyo labada meelood oo la dhisayo marka waxaan leenahay bismillah bismillah maxamed faarax oo maaday somali channel hargeysa